kusoo dhawaada warka habeenima calaamadeed ee media fadlan hadii aan ugu cusubtay subscribe saaro gambeelka furuud daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen ahad ay soo galayso fadlan qodobba xasaasi ayaa ino soo socdana la joog farmaaji khayr oo lacag hal milyan u dhaw u xawilay ahmed garaash iyo budland oo dagaal sokeeye laga abaabulay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay khilaafka budland ayaa soo shaac baxay dal uu kulsoon yahay oo heshay calaamadeed media iyo ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in asbuucii la soo dhaafay ay farmaaji iyo xasan cali khayr fahd yaasin u xawileen madaxweyne ku xigeenka budland mudane ahmed garaash lacag markeedii hore ahayd 800 oo kun oo doolarka maraykanka laakiin markii dambe 30 kun oo doolarka maraykanka ka mid ahay ay soo goosteen kooxdii dalaaliinta ka ahaa ee xawilaada lacagtaasi kala marsiinayay maadaama lacagahaasi waddamo kala duwan la soo marsiiyay si halkaasi ganacsi ahaan loogu geeyo aanse si toos loogu xawilin ayaa lacagtaasi ay ka go'day lacagtaasi ayaa waxaa la soo marsiiyay ganacsato reer budland ah iyada oo lacag qaar ka mid ahi lacagtaasi laga soo diray dalkaasi kenya iyo somaliland waxaana loo soo diray sidii lacag ganacsi loogu maaraynayo oo kale dhanka kale maalinta arbacada isbuucan ayaa waxaa sidoo kale lasoo dirayaa 250 kun oo doolar taas oo boosaaso soo martay ooma suuragelin in aan helno magacyada dadka lagu soo hagaajiyay lacag laakiin dhowaan ayaan filaynaa in aan helno qaabka lacagta taasi loo soo gaarsiiyey ahmed garaash iyo magacyada dadkii ka shaqeeyay isla markaasina gebi ahaanba lasoo shaacin doonaa magacyadaasi waxaa muuqata in la doonayo in maamulka budland laga abuuro khalkhal siyaasadeed kaas oo la doonayo inuu u xubsiibto dagaal sokeeye ee la isaga horkeeno dadka reer budland khalalaasahaas ayaana la doonayaa in uu ku beegmo xilliga laga hadlayo arrimaha doorashada iyo budland lagu aamini karo in ay doorasho qabato si kastaba ha ahaatee qorshahaasi ayay iminka filla soomaaliya damacsan yihiin islamarkaasina la doonayaan halkaasi madaxweyne dani iyo garaash qoorta laysla geliyo maadaama iminka khilaaf xooggan oo ka jiro islamarkaasina halkaasi carqalad xooggan la dhexgeliyo dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka budland master garaash oo ku baaqay midnimo xilli oo xoogaystay khilaaf kala dhexeeya madaxweyne dani iyo asiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka budland mudane axmed cilmi cismaan garaash ayaa farxadda munaasabadda ciidulfidriga la wadaagay dhammaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer budland ku nool meel kasta ay joogaan wuxuu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka shacabka reer budland eebba ugu baryay inuu ciidda ciiddeeda inagu gaarsiiyo ayuu yidhi dembi dhaaf caafimaad qab barwaaqo amni iyo horumar aad u wanaagsan waxaan dhammaanteen eebbe inooga baryayaa inuu ciiddan ciiddeeda kale inagu gaarsiiyo farxad barwaaqo amni iyo horumar ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka budland ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka budland ayaa ugu baaqay shacabka reer budland midnimo iyo wadajir dhammaan shacabka reer budland waxaan ugu baaqayaa in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka hana loo hoggaansano ayuu yidhi talooyinka dhaqaatiirta caafimaadka maadaama caabuqa 19 oo ku jiro gudaha budland islamarkaasina loona baahan yahay inay dadka aada u taxadiraan ayuu yidhi dhinaca kale hoosu dhac weyn oo laga dareemayo fidista cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya guddiga qaran ee xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 oo yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ee qaab muuqaalka ah oo loo adeegsado mareegtada internetka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qiimeyn ku saabsan saameynta cudurka ku yeeshay caafimaadka caabuqa 19 iyo hoos u dhac ka muuqda heerka faafidda cudurkani kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere iyadoona diiradda lagu saaray xaaladda cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya sidoo kale khayre ayaa xubnaha guddiga faray dardargelinta howlaha looga hortagayo faafidda dalka ee cudurka caabuqa 19 sidoo kale waxaa intii uu socday kulankaasi lagu soo qaatay fatahaadaha ka jira meelo ka mid ah dalka soomaaliya islamarkaasina dad aada u fara badan ay ka barakaceen maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la dareemayey inuu bilowday hoosu dhac ku imaanaya tirada dadka uu soo rido cudurka caabuqa 19 gaar ahaan gobolka banaadir waxaana weli jira dadaalo lagu xakameynayo halista uu leeyahay caabuqa 19 iyadoo guud ahaan dalka laysaga kaashanayo sidii dalka loogu ciribtiri lahaa cudurka caabuqa 19 guud ahaan tirada uu soo ritay cudurka caabuqa 19 ayaa gaaraysa 1594 halka 204 ay ka bogsadeen marka lala tacaalayay islamarkaasina arrintaasi ay aad loogu riyaaqay maadaama caafimaadka uu aad u soo badanayo dhinaca kale kaniisad ku taalla berlin oo la ogolaaday in muslimiinta ku dukadaan salaadda ciidda islamarkaasina sawiro laga soo qaaday masaajid ku yaalla dalka jarmalka ayaa loo ogolaaday in dadka muslimiinta ay ku dukadaan salaadda ciidda hase ahaatee waxaa dadka masaajidka tegay shuruud loogu dhigay in ay kala fogaadaan si looga hortago faafidda cudurka caabuqa 19 ee dalkaasi jarmalka qaar ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada berlin ee dalka jarmalka ayaa jameecadii markii hore ku dukan jirtay
aad loo dhimay, waxa ayna taasi keentay in muslimiin badan waayaan in ay goobo ku dukadaan, isla markaasina albaabada loo balaqay kaniisad aad u weyn halkaasi ay ku dukadeen. Kiniisad ku taalla magaalada Berlin ayaa ogolaatay muslimiinta ku nool magaalada Berlin in ay soo galaan kuna dukadaan salaadda ciidda kadib markii ay ku adkaatay in masaajidda ay ku dukadaan maadaama cariiri fara badan iyo saxmad uu jiray, isla markaasina dadka ay 1.5 kala til ay kala dheeraanayaan ama 2 mitir. Masaajidda Darasalaam ee ku yaalla Berlin waxaa markii hore halkii mar ku wada dukan jiray boqolaal muslimiin ah, balse dowladda Jarmalka ayaa soo rogtay in dadka ay kala fogaadaan 1.5 mitir, waxaana hadda masaajidyo loo ogol yahay 50 qof oo keliya in ay ku dugadaan, isla markaasina la xisaabiyey. Imaamka Maxamed Taha Sabri ayaa bogaadiyey tallaabo wanaagsan kuna tilmaamay go'aanka kaniisadda marta albaabada ugu furtay dadka muslimiinta ah si ay salaadda ciidda ugu dugadaan, isla markaasina waajibaadkoodi kusoo dugdeen halkaasi, kadibna ay halkaasi isaga soo huleeleen. Dagaal u dhexeeya ciidanka danab iyo ciidan beeleedyo oo ka qaraxay magaalada Kaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi. Sida la sheegayo, wararka ka imaanaya magaalada Kaalkacyo ayaa waxa ay sheegay in halkaasi uu dib ugu soo cusboonaaday xiisad dagaal u dhexeysa ciidanka kumaandooska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaana danab iyo maleeshiyad beeleedyo hubaysan, isla markaasina halkaasi boodi isku saaray. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in maleeshi beeleedka hubaysnaay ay wadaan gaadiidka dagaalka ayaa saaka isku soo gadaamay xarunta ciidamada danab ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Kaalkacyo, waxaana sida la sheegay ay dalbanayaan in si degdeg ah loo soo deeyo ganacsade u dhashay beeshooda oo habeen hore ay xabsiga dhigeen kumaandooska danab, isla markaasina xabsiga uu ku jiro ma aha markii ugu horreysay oo iska horimaad noocan oo kale uu ka dhaco labada dhinac oo haatan isku hor fadhiya koonfurta Kaalkacyo ayaa laga cabsi qabaa in ay halkaasi dagaal ku dhex maro, waxaana agagaarka laysku hor fadhiya ka socdo barakacaad xoogan oo sameynayaan dadka deegaanka degan si aan halkaasi loogu dul dagaalamin, isla markaasina waxyeelo ugu soo gaarin. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan koonfurta Kaalkacyo ayaa la sheegayaa in ay ku adkaysanayaan in aysan sii deyn doonin ganacsadaha xiran, isla markaasina ay ku hanjabeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan maleeshiyaadka hor fadhiya haddii aysan dib ugu soo laabanin. Magaalada Kaalkacyo, koonfurta Kaalkacyo ayaa maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey dagaal qabiileedyo aad loogu guurtay halkaasi ka dhacay, isla markaasina ilaa hadda aan wax xal ah laga gaarin. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo oo ku baaqay la shaqaynta laamaha caafimaadka maalmaha ciidda, isla markaasina hambalyo soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo ku hambalyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ciidulfidriga, ayaa alla ugu baryay inuu naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii wanaagsaneed ee aynu gudanay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka ee lagu ilaalinayay badqabka caafimaadka ee dadkeena, ayuu yiri, gaar ahaan bisha Ramadaan oo caadi ahaan uu kordhay culayska nololeed. Waxaan idin xasuusinayaa in farxadda maalmahan barakeysan ee ciidda aynu si gaar ah ugu istaagnay la shaqaynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno dooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo bulshadeena, ayuu yiri. Ciidamadeena geesiyaasha ah waxa ay xaqiijiyeen in shacabka Soomaaliyeed ay nabad iyo xasilooni ku gutaan cibaadada iyo acmaashii bishii barakeysneed ee Ramadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo sanado badan kadib ay shacabkeennu ku soomeen kuna afureen nabadgelyo, isla markaasina halkaasi aan aad u xakameynay nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed in farxadda ciidulfidriga awgeed oo qof kasta gacan ka geysto farxad gelinta dadkeena tabaaleysan ee ka shaqaynta danta guud amniga, ugu horreeyo muhiimadda iyo wadajirka kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Isla dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayr oo ciidda awgeed hal arrin ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina farriin soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta koowaad ee ciidulfidriga ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka caabuqa 19. Ugu horreyntii, ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay inuu si ballaaran ugu mahadcelinayo dhaqaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa safka hore uga jiro la dagaalanka caabuqa 19. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ahi, waxaa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan sida dhibaatadu u soo bilaabmatay. Waxaa ugu horreeyay wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee u taagan inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan
aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda ee go'aansaday inay safka hore ka galaan dagaal la mid ah dagaalka xabadda la isugu dhigo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cankeyre. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed u soo jiideen, abaal ayaan ummadda Soomaaliyeed idin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idin dhimanne waxaan leeyahay dhammaantiin guuleysta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay guryahooda ku ciidaan si looga hortago inuu sii fido cudurka caabuqa 19 saf mareenka, islamarkaasina badqabka ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu dambeyntii wuxuu shacabka xusuusiyey inay feejignaan dheeri ah la yimaadaan, islamarkaasina ku dhaqmaan talooyinka caafimaad, qofkii awoodana inuu gurigiisa ku ciidi ha ku ciidi, islamarkaasina inta badan ha is ilaaliyo inuu caabuqa 19 uu soo qaado.